هتلاقي كبدة إن مركز لجاي ما دو حيمان دهنا في عيلة هم بدن مركز أنا قعد كي وحكم بيرد دهنا ثانا مريكا كان سيدو كره وحود عيار دهنا هم بكون كوجوين دعوة دعو دهنا وكون كاي وعياريان مريكا كي إيران مريكا كي إيران وحكا دحيا حرقوف سياسة ديد ودين عسيا صدا جروب إيه وح عيار يا السنغال يا إكوادور وحن رجينا يا إني صوب حضو السنغال يسدو كله إيران يا مريكا كا ورجينا يا إني مريكا كوباديو يا وحن رجينا يا إني صوب حضو السنغال وات هاي داود يا الكسر الوادع برنامج كيني فلقنت عيارها إكوب كادونكا فلقنت إن عيارها إكوب كادونكا وحن كويك دونا كل مضى عاول عيار يا وحنا فلقنت هذا كيف قاطي شغالها سي بي اي تي في oo saadaaliye kulamada caawa la ciyaari doona een magacaygu waa Cawl Cadami een caawa waxa dhici doona ciyaar waaweyn waxaan loo gudbi doonaa een wareega 16ka een waxa laba gulub ayaa caawa wada ciyaari doona gulub A iyo gulub B een gulub A waxa wada ciyaari doona Senegal iyo Ecuador sidoo kale Qatar iyo Netherlands een marka arigu ciyaarta een Senegal iyo Ecuador ayaa ah ciyaar horti weyn oo la daawan karo marka ciyaartaas waxaan codkayga ku biirinayaa Senegal on rajeynay inay soo baxdo maadaama ku noolay qaalada Afrika in ciyaarta labadna waxa uu ciyaari doonaa Holland iyo Qatar oo isla gruubkii A iyo hore ahaa waxa weeyeen ciyaartaas Qatar iyadu wax dhibaato ma sidato marka waxa ka dhigantay Holland baa baxaysa hadii ay laga badiyo Qatar iyo hadii kalaba gruub B hadii aanu imaado gruub B waxaan ciyaar weyn baa horta ku jirta laakiin waxa saadaalinaya een xulka ingiriiska iyo walis een ingiriiska iyo walis een runtii waa boqortooyada ka wada tirsiin laakiin waxaan codkayga ku biirinayaa un xulka walis een sidoo kale waxa jirta ciyaarta ugu adag ee kulamada caawa la ciyaarayo ama labada gulub ciyaarta ugu adag waa Qatar iyo Mareykanka oo waa Mareykanka iyo Iran marka Iran iyo Mareykanka waxa een xagga siyaasadda in badan bay sayeen walaa inay kubadu siyaasadu ayay ku jirin oo ay kubadu ka madax banaantay waxyaabo badan oo ay tahay isdhexgalka ummadaha haddana kubada marka laga yimaado waxay iman doonaa ficiiltan badan marka aanu codkayga wax ku biiri doonaa taana Mareykanka magacaygu waa Cabdiraxmaan Gacayro waxaan saadaalinayaa kulamada caawa la ciyaari doono koobka adduunka ee ka socda waddanka Qatar hadii aan ku horeeyo group A oo ay wada ciyaarayaan dalalka Senegal iyo Ecuador waxaan rajaynayaa inay soo baxdo waddanka Senegal oo ay hadho waddanka Ecuador sidoo kale waxaan jecelahay inay soo baxdo waddanka Netherlands oo ay hadho waddanka Qatar maadaama Qatar aan wax dhibca haysan waxaan rajaynayaa inay soo baxdo waddanka Holland gruubka ku xiga ee caawa 10ka loo balaasay waa gruubada group B waxa wada ciyaari doona dalalka Wales iyo Ingiriiska oo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska kulankaasi waa kulan weyn waxaan rajaynayaa inuu soo baxo waddanka Ingiriisku oo uu soo baxo 16ka sidoo kale waxa wada ciyaari doono amba kulanka ugu weyn dhacaa dhici doono waa kulanka ay wada ciyaarayaan Mareykanka iyo Iran Mareykanka iyo Iran waxa ka dhaxeeya xurguf siyaasadeed oo dhinaca siyaasada kubada cagta sideeduba inkastoo reer galbeedku yiraahdeen waxa ka mamnuuca siyaasada haddana waxaan moodaa in mararka qaarkood siyaasada iyo kubada cagta ay soo gasho oo waxa tusaale fiican inoogu filan kulanka wada ciyaarayeen wadamada Ingiriiska iyo Mareykanku oo Ingiriisku waa ki sameeyay in xulkiisu ay dhigaan jilibka iyagoo diidan markaas maxay tahay cunsuriyadda ee lagu kacay ninkii madawga hayay la dilay marka reer yur waxay raahdaan kubada cagta iyo siyaasadu hal kala saaro laakiin waxa rajaynaya kulankaasi caawa inay soo baxo waddanka Mareykanku oo ay hadho Iran magacaygu waa Saamiye Xasan Erag waxaan saadaalin doonaa ciyaarta caawa la ciyaari doono ee koobka adduunka Group A waxa ciyaaraya Senegal iyo Ecuador waxaan rajaynayaa inay soo baxdo Senegal sidoo kale waxa ciyaaraya Holland iyo Qatar waxaan rajaynayaa inay soo baxdo Holland sidoo kale Group B waxa ciyaaraya Ingiriiska iyo Wales waxaan rajaynayaa inuu soo baxo Ingiriisku sidoo kale waxa ciyaari doona Mareykanka iyo Iran dabcan waxaan rajaynayaa inuu soo baxdo Iran maadaama ay tahay dal muslima ciyaaraha ka socda dalka Qatar ee Senegal iyo Ecuador waxaan saadaalinayaa inay guulaysan doonto Senegal iyo sidoo kale Iran iyo Mareykanka oo rajaynaya inay Mareykanku badiyo bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Maxamed Xudeyfi waxaan ka mid ahay hawlwadeenada telefishinka CBA hadiba aan saadaaliyo kulamada kala duwan ee caawa ay ciyaari doonaan wadamada kala duwan ee markaasi kubadduunka
جروب A waxa wada ciyaari doona kooxaha Senegal iyo Ecuador ee waxaan rajaynayaa in ay soo baxdo Senegal sidoo kale waxa wada ciyaari doona Qatar iyo Netherlands labadaasi wadana waxaan rajaynayaa in markaas ay Netherlands soo baxdo oo ay guuleysato sidoo kale hadii aan u dhaadhaco group B oo markaas iyadana ay afar kooxood wada ciyaari doonaan hadiiba aan toogoorisa markaas ciyaarta toogoorisa aan soo qaato waxa wada ciyaari doona Ingiriiska iyo Wales oo ah runtii laba wadan oo markaas isku boqortooya waxaan rajaynayaa in Wales ay soo baxdo sidoo kale ciyaarta iyaduna aad ka xoogan ee caawil ciyaari doona waxa kamida in ay markaas wada ciyaari doonaan dalka Mareykanka iyo Iran oo markaas arrimo aad u adag oo dhanka siyaasiga labadaasi wadan uu ka dhex taagan yahay waxaan rajaynayaa in dalka Mareykanka uu ciyaartaasi dabcan soo bixi doono taasi waa saadaashayda sidaasna waxaan rajaynayaa in saadaashaydaasi ay suurto gasho bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan doonayaa inaan saadaaliyo ciyaaraha caawa ka dhici doona koobka adduunka labada group ee la balansan yahay inay caawa ciyaaraan A iyo B ciyaarta koobaad oo soo dhici doonta lixda insha allah ay wada ciyaari doonaan Senegal iyo Ecuador ciyaarta waxaan rajaynayaa insha allah inay Senegal guuleysato oo ay u soo gurubto wareega xiga ee 16-ka sidoo kale ciyaarta dambe soo dhici doonta insha allah 10-ka habeenimo Mareykanka iyo Iran waxaan rajaynayaa in Mareykanka guuleysto waa sidaa Maxamed Xasan CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طبعاً بات كوش بنكرتها لبات طبعاً بات كوش بنكرتها